gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab darteed ugu fuli waayay ballanqaadkii ahaa in dhagxaanta uu ka qaadi doono wadooyinka xiran ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay waxa ku kallifay in ay magacaabaan guddi doorashada maamulka Hirshabeelle xilli madaxweyne Waare uu hore guddigaasi ugu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sanadka soo socda la dhisi doono iskuulo waxbarasho oo boqolaal caruur ay wax ku baran doonaan. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo Kismaayo ku yeeshay shir oo dowladda federaalka ku eedeeyay inay weli faragelin ku hayso gobolka Gedo. Iyo FBI da oo ka walaacsan in gambaleelka albaabka uu booliska Mareykanka basaaso. Madkala ku celi. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Waa subax arbacada dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 2 September 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Isagoo dhammaystiran saaki waxaa la diyaariyay wariyaheenna Maryama Cabdulla Xasan. Maxamed Shuuriye Nur, waad mahadsan tahay, subax wanaagsan, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab darteed uu u fuli waayay ballanqaadkii ahaa in dhagxaanta uu ka qaadi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay ka hadlay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuridii ka soo wareegtay tan iyo markii xilka loo magacaabay ayaa waxa uu sheegay inay suurtagal weyday inuu fuliyo ballanqaadyada ugu muhiimsanaa oo ay ku sugayaan shacabka magaalada Muqdisho. Ballanqaadkaasi oo ahaa in wadooyinka magaalada Muqdisho dhagaxaanta ka qaado, balse gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in arrintaasi ay suurtagal weyday kadib markii lagarta kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ay badatay. Waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo wadooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuragelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurageli weyday caqabadaha amni ee cadowgu oo loo dhigay wadooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrinta iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambeyntii, inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamada xoogga dalka inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan ayagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsani. Dhinaca kale, gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in howlgallo culus lagu qaaday gobollada Shabeellooyinka si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ciidamada guulo ka gaareen isla markaana kooxda Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolladaasi. Howlgalka lagu bilaabay Shabeellada Hoose haddana la sii marayo meela aan fogfog halkii laga bilaabayna waad garan kartiin. Dhinaca kale, waxaa ciidamo loo diray xilidhow Shabeellada Dhexe iyadana oo iyadana muddo ah laga gooyo isugudubka magaalada Joor iyo magaalada Muqdisho. Maantii isgudubkaasi waa caadi, ciidamo qalabaysan, tababaran, awood u leh inay gacanta ku dhigaan amniga deegaanadaas ayaa loo diray. Taasina waa Ilaahay maadiis. Mar haddii labadaas gobol amnigooda tallaabahaas muuqday laga qabtay, rajada aan qabnaayo waxa ay tahay in magaaladan oo amni dhammaystiran ah leh oo aan wadooyinkooda dhagax ku go'nayn oo kalsooni ay dadku qabaan oo ayan baqanayn in la gaaro biidhnillah. Gudoomiye Cumar Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho ay xoogi saari doonaan raadintiisa muddada uu xilka hayo mar haddii la helay matalaada gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda oo bulshadaanu ay u qabto waxa la yidhaahdo Boholyow, inaan taasna iyadana gaarsiino sida aad ka warqabtiin 2000
جارتركي دولدي TNG ده عرته إلى وقت كان وح أحد كسا أما الدستور كلو غرائي مقالة عاصمة داوحي يلان دونتا مقام لكي وحت الله با أو انتا سلافسن أو لغادة مجرى أغيج انتا أرنتاس وهدف كينا هدي الله يدموئيه ملدا بإذن الله الكريم عن ربنا إنا وكوش غيره أرنتا متلادنا إنا لما يسترنو ما دام أي ميل وناسن هدى أي مريش hal sana ayaa laga joogaa markii xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish balse wali shacabka magaalada Muqdisho kama helin balan qaadida uu sheegay haba ugu banaatee furitaanka wadooyinka Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho أحمد محمد إبراهيم يا كورمي. كدي مركي مقالد مقدسة هي ما دين مال النمذي شالي. مدحوين يا شاب بنتلاني جبلنا يا رين تاسي وحكا لي. حلفان دائرة من جيسو. حلفان جيسو يا شاعك قاضي. إن مدحوين يا شنا يسن كوي ما المقدسو. ربطان كدولة دبل سي كوي ما دين سد وهذا الكاولجاي. علاسي وصاري. سفير كمركن كيسو ماليا. أمباستر دونالد يموتا. انتا واحي ورعيي ان اي مدنات ايغو قادر الله هي اينا يمادان مقالدا مقدشو بلساحاتا اينا نجيلين حشبان شرفات اي الله هيو واسيدو هذا الكاود لكي جبلان دي اي ابودلان دي ربطان سوماليني مكومة امادين هنجواد دونا يوموت ايو يومحوها نكلير هذا جيمس اسوان اي كوي امادين ايغا اينا قوان وحي اي قوان او كدرسنا اي انبوتك اي كدرسنا اي ايغا سو قدبين دونا أنا أم ملاينا إن أي مادين سومالي جعيل إيا سومالي أرتياد وحنك قوان هنجباد أو إيماني سيئن يوم موت إيا جيمس سوانا أي مادين مركا أنساس لها وحاوي وحن أوغا هاي سيدا الله باري سيدا احترامك هاي دي الله باري ما أنت إيقون عندنا أين بارينا أي مادين مركا هندي مادين هادنا دبعا ملاحظة تلك أطال ملاحظة تلك أطالي زو أسكمي دي مدعوينو سي أطاليانا هانيسا البولند إني وحضر ستي جبلند إني وحضر سداني إني وحضر سنة مهم أنجا إن أم أرجنا سوتو وحنو أرجنا ضد دول نمد سومالي ورنبك سهر جدانو أركا سيد عبد الله الدني مدعوينها بنتلان يو أحمد محمد سلام مذوبي مدعوينها جبلنا يا لقوة ذا إن كل ما يلقى تان مدعوينها دولة سوماليا محمد عبد الله فرماجو يو وكيل هذا بيش عالمك كل ما ضاسيا يا دارنا أنت أنت أنا ما دور شو ينكا يدلك ما دام مدعوين يا شنا يديدين كقاب قالك الشركة لو سمر بشدة أنا ما دور شو ينكا لقى هلاي يو البهانة كدور شو ينكا أيود عيسو لقو سو ساري odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay waxa ku kalifay inay magacaabaan gudiga doorashada maamulka Hirshabeelle xilli madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare oo gudigaasi ku dhawaaqay Hanad Maxamed ayaa ka waramay maamulka Hirshabeelle oo bilii u dambeeyay la dal dhacay khilaaf iyo isqabqabsi u dhaxay madaxda maamulkaasi ayaa haatan markii la wajahay khilaaf xoogan oo ku aaday dhanka doorashooyinka ee dhawaan lagu wada inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kulmay yeesheen war saxaafadeed ay ka soo saareen waxa ay ku magacaabeen gudi farsamo oo ay sheegeen inuu ka shaqeyn doono soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle iyadoo magacaabista gudigaani uu ku soo beegmayo xilli madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare oo horey u magacaabay gudiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle Cali Daar Xero oo ah gudoomiyaha gudigaani ay magacaabeen odayaasha gobolka Hiiraan olaale keenay ayaa sheegay in sababta gudiga loo magacaabay ay tahay in loo baahan yahay in dibishiisin loo sameeyo dadka degan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeelle dhexe isagoona sheegay in gudiga uu magacaabay madaxweyne Waare uusan cidna kala tashan markii laga reebay ku xigeenkiisa Cali Guul Laawe sidaas darteedna dadka degan gobolka Hiiraan ay xaq u leeyihiin inay ka tashtaan aayahooda sida uu hadalka u dhigay waxaad ka warqabtaan in dhaqanka reer Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan inta ugu badan ay ka soo horjeesteen oo ay diideen dhismaha xilligaas sababta loo diiday waxay ahayd dadku waa walaal darisna waa la yahay waa waxyaabo badan oo dadka dariska dhexmaraya jiray dagaashishin la bilaabay ahayd la isku laad xaartay ahayd bulshadu isdhex gashay ahayd kadib loo gudbo maamul sameyn in maanta haddana aan aragno madaxda inay wado horqabadkii haddana degdeg ahaa in lagu dhiso Hirshabeellada labaad oo aanan la gelin juhdi oo aan la gelin waqti sidii ra-iisul wasaare Qayre iyo ay u geliyeen juhdiga iyo xukuumadiisii ismihii galmudugta cusub ay u geliyeen waxa ku cadaynaysa
reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha ku walaalayna dadaysaa Nabii Sheekh waxaanu magacaabooyashii dhaqanka dadku ay lahaayeen 29kii bishii inuu soo dhaafnay ayeyd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu 19 xubnood u magacaabay gudiga farsamada soo xulista baarlamaanka maamulka Hirshabeelle shacabka degan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii dambe diris la noqday dhibaatooyin isbiirsaday iyadoo haatan maamulka Hirshabeelle u muuqdo mid waqtigiisa ku dhameystay khilaaf iyo sidoo kale isqabqabsi u dhaxay madaxda maamulkaasi oo saxafadeed ka soo baxay gobolka Gedo qaybta taabacsan maamulka Jubaland ayaa lagu sheegay in isa iyo xafiiska madaxweyne farmaajo tan iyo dhamaadkii sanadkii hore gobolkaasi ay ku soo daabulayeen ciidamo loo isticmaalay dana siyaasadeed iyo abuuridda jabhad cusub oo sababay in ay degmada Balad Xaawo ay ka barakacaan dadka badan 5,000 oo qoys maamulkii raacsanaa Axmed Madoobe ee gobolka Gedo qaybtoodana xilkii laga qaaday ayaa waxa ay sheegeen in abni darada ka soo cusboonaatay deegaanada gobolka Gedo ay masuul ka yihiin madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama ciidamo ka amar qaatay halkaasii ay geeyeen kuwa oo ay tilmaameen inay caqabad ku yihiin dhammaan degmooyinka gobolka sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dawladdu ay qaatiyeen ka taagan yihiin dadka deegaanka kuwa oo mararka qaar xoog u adeegsanaya shacabka balse arintaasii loo baahan yahay in laga waantoobo maamulka gobolka Gedo ee Jubaland ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedida iyo sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda gobolka Gedo shirkan waa shirkan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga soo horjeeday shir kale oo gudoomiyasha gobolka Gedo bariyahan dambe ay ku lahaayeen magaalada Balad Xaawo ee Gedo taasii oo war qoraal ah oo laga soo saaray lagu sheegay in aysan too hoostigin maamulka Jubaland isla markaana faragelin ay ku hayaan madaxda sare ee maamulka Puntland dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadka soo socda la dhisi doono iskoolo waxbarasho oo boqolaal caruur ay wax ku baran doonaan Cabdi Sattar Xaaj Cali ayaa faahfaahinaya warkan si hayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay dhisaan 280 iskool kuwaas oo ay ka faa'iideysan doonaan 1,000,000 oo caruur ah oo aan hadda waxbarasho haysan 3 sano ee soo socota wasiir Goodax Barre ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashada sanadihii la soo dhaafay ay sameysay dadaal lagu dardargelinayay in la daabaco manhajka waxbarashada dugsiyada sare waxaana wasiirku uu tilmaamay in dadaalkaas ujeedka ay u sameynayaan ay tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada si caalamka loola tartamo waddan keenna waxbarashadiisu meeshii la rabay ma gaarsiis kaalinta dawladda dhexe dagaal badan ka socda ilaa 280 iskool ayaa 3 sano soo socota dhismahoodu oo dhici doona waxa qorshaha wasaaradu yahay in 1,000,000 oo caruur ah oo maanta aan iskool tagin inay tagaan 3 sano soo socota hadii ay dagaalkaas marka meel ma tagi karo waa la socotaan manhajkii inuu soo dhamaaday maantay manhajku way soo wada gaaray buugaagtu waa wada diyaar ilaa dugsiga sare waxaa loo sameynayaa in tayada waxbarashada kor loo qaado tiradana kor loo qaado sidaas ayaa adduunkan la tartami karnaa waddankeena uu nabad ku noqon karaa ardaygu wax ma baran karo haddii aysan deegaanku nabad ahayn nabaduna dawlad ma dhalisa kaliged nabaddu waa hawl wadareed waa wax la wada leeyahay ardagaas yar si uu noogu soo barbaaro waa inaan suuro gelinaa inuu carro nabada ku nool yahay haddii aysan taas dhicin annaguna lugooya la dhimanaynaa asaguna mustaqbal ma laha waddankiina haddee waa dad iyo dhul hadduu dadki jirin dhulku waxba ma taro marka waxaa la rabaa in nabadda ee lagu dadaalo si hayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa muddooyinkii la soo dhaafay goobo waxbarasho ka dhagax dhigay magaalooyinka Baardheere Garbahaare Doolow iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Sattar Xaaj Cali wad mahadsantahay warka subaxii ka yeenay la socota dokumentiyo si sir ah looga qaaday ayaa muujinaya in laanta dambi baarista FIB da Mareykanka ay ka walaacsan tahay in dadka qaar ay u isticmaalaan gambaleelada in ay kula socdaan booliiska
warqadaha waxay sharaxayaan in dhacdo 2017kii ahayd qof si hagid ah ugu daawaday muuqaal toos ah booliisku isku diyaarinayay in gurigiisa hortiisa ay kaga shaqeeyaan fasax maxkamadeed oo baaritaan. Markii hore dadka u dooda arrimaha shaqsiga waxay muujinayaan walaac ku saabsan xogta laga helay albaabada internetka ee lala wadaago booliiska warqadaha la jabsaday oo si wada jir ah waxay laga helay in ka badan 250 warqadood bogga booliiska. Dokumentiga su'aasha ka taagan ayaa waxa ay tahay warbixin falanqeysan oo bixinaysa aragti guud oo ku saabsan furaha iyo caqabadaha booliiska ee ka imaanaya nidaamyada amniga guriga iyo gambaleelada albaabka casriga. Gambaleelada oo badanaa ku hor yaalla xagga hore ee albaabka waxaa taabta ama yeeriya dadka guriga soo galaya si loo maqlo oo looga furo albaabka. Sidoo kale waxaa la arki karaa lana maqli karaa qofka albaabka taagan ka hor inta aan laga furin. Dhacdadii 2017kii waxay sharaxaysaa sida qof baaritaan ku socdo uu si qarsoodi ah ula socday dhaqdhaqaaqa laanta sharci fulinta. Guud ahaanna dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo saaka kala socotay raadiyo kulmi.